madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii ugu horeysay waxa uu kun la qaatay golaha wakiilada ee Puntland sida faahfaahinta warkaanu magaalada Garoow inooga soo dirayo Faisal Khalif Bare oo Somali Channel Garoow uga soo waramaa. madaxweynaha Puntland oo maanta qada sharaf u sameeyay mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa kala hadlay xildhibaanada sidii ay uga shaqeyn lahaayeen qodobo dhowr oo muhiim u ah siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland. waxaana madaxweynuhu mudanayaasha baarlamaanka u sheegay in si wada jir ah ay u sugayaan labada dhinac ee xukuumadda iyo baarlamaanka inay wax uga wada qabtaan howlo baxad leh oo loo baahan yahay in la wajaho mustaqbalka dhow. idinkoo ah hay-adda shaqada dejinta dalka u sameysay iyo hay-adda fulinta, waxaa sugaya si wada jir ah inaan uga qabanno duruufo adag ee dalka horyaal. madaxweynaha mar weyne waxaan si wada jir ah uga hawlgali doonaa inaan dib u eegno arrimaha ay ka mid yihiin: kow, arrimaha dimushiisiinta reer Puntland oo baarlamaanka ay ka noqon doonaan hormuud maadaama ay matashaan deegaamada iyo meelaha Puntland. markaan ka hadlayno shirka wadatashi ee soo socda oo ku baaqay inuu ku dhici doono qolka maalmee ugu horreysa gudihiisa, saan hore ugu sheegay, shirkaas midnimadu wuxuu ka bilaaban doonaa marka hore ee shirka gaarka ah ee meelaha soo horsanaad iyo cayn kaas ayaan ugu horeynaya. kabacdina shirkii guud ee Puntland ayaan rajaynayaa dadaalayaal diyaar baynu yihiin saaxiibada iyo meesha carabku jooga inay arrimahaas wax nagala qabtaan wixii ka awoodanaya. madaxweynuhu waxa kale oo uu ku wargeliyey mudanayaasha baarlamaanka in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo hannaanka dhaqaalaha Puntland si shaqaalaha dowladdu ay u helaan xuquuqaadka ay leeyihiin. talabaan waxa weeye siyaasadda dhaqaalaha Puntland ala socotaano anagu hadda annagoo oo weli dowladda la ansixin waxaa isku dayna inaan mushaarooyinka bixino in badan oo ka midna waa in baxda bisha, laakiin Puntland si ay u hesho dhaqaalihii loo baahnaa, si ay u hesho dowladdu u shaqeyso, dadku u shaqeeyaan, laan shaqaale aan qaado 10 bilood mushaar ama 2 bilood ama baarlamaan aan intaas loo mushaar qaadan, way dhib badnaanaysaa dadku si ay u shaqeeyaan. waxa aad ka rabto dowladnimada si u helo way dhib badnaanaysaa. waxaan u baahanna marka inaan samayno financial reform waxa la yidhaahdo oo dib u habeyn lagu sameeyo dhaqaalaha, dhib badan bayna keeni doontaa. waxaan idin sheegayaa waxyaabo badan oo dalkan ka jira, idaacada waan ka hadli doonaa in badan uu ka mid yahay corruptionku uu ka mid yahay qof walba inuu soo lacag rabo, yani waxaa laga dowladda laga soo doonaa ama waxyaaba loogu yimaada ay lacag tahay in waxaasoo dhan aan joojino. madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha amniga iyo cadaaladda, waxaana uu mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in dadka Puntland dhammaan ay helaan cadaalad loo siman yahay, gaar ahaanna marka ay noqoto dhanka horumarka cadaaladda iyo maxkamadda. cadaalad horteed baan ka hadlay, ama noqoto cadaalad shaqsiya, ama noqoto cadaalad goboleed, ha noqoto cadaalad shaqsiga horteed baan ka hadlay, oo aan dadka in aan baranno aan xuquuqda u simannahay, in waajibaadkana aan u simannahay sharciga hortiisa. cadaaladda deegaanka waan ognahay, dadka Puntland kulli waa taxpayers weeye, ama la kala bantee, dalkana waa wadareeyay. marka ma dhacayso in gobollada qaarkood ama degmooyinka qaarkoodna si gaara horumaraan, kuwa kalena ay dib u dhacaan. sodaas xuquuq baa leeyahay. sidaan sheegay waxaa weeye marka imkaaniyaadka iyo tasiiraadka dowliga iyo horumarka, gaar ahaan horumarka inuu susu gaaro, weliba maadaama cadaalad soo jireen ay ka dhacday gobollada qaarkood, gobolladaasi dabeys cadaalada soo jireenka in hadda la socotaa oo iyaga lagu bilaabo horumarka dalka ilaahayna. madaxweynuhu waxa kale oo uu kala hadlay mudanayaasha baarlamaanka in uu dhageysan doono talooyinkooda, isla markaasina uu albaabadiisa u furan yihiin. laga yimaada intan munaasabadan oo u muuqatay tii ugu horreysay ee madaxweynaha iyo mudanayaasha baarlamaanka ay ku kulmaan, waxa uu madaxweynuhu mudanayaasha baarlamaanka ka raal geliyey khaladaad uu sheegay inay dhaceen xilligii lagu jiray xafladihii dabaaldega ee calamasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland. anagoo fisadan ka faa'iidaysanaya, runtii waxaan rabaa inaan ka cudurdaar ka bixiyo wixii brotocol ahaan aad mudnaydeen haddii aanan u helin sidii loogu talagalay. dhammaanteen waxaan ku jirnaa waqtiga lagu wara transition period oo aan wali xasilanayn sidii loogu talagalay. marka ama ha noqoto xafladaha dhigaynay ee khaldaadka ka dhacayay, ama ha noqoto madaxjada laftigeeda imaatinkeeda, haddii waxay aad mudnaydeen
سيدي كون أحسن ذي مرق قار كذا سعود عين وعن مشابه أنا سان كنت رجلا هاي ما هني أنا سان هيك ما هني بحر الله دعي وحد عين اللي عروض درم كده هني بذكرها الجلية فيصل خليفة براء Somali Channel Garoway Faisal Khalif Barre